داوا بيها الكتب دوار على نسيت ميديو فضلا هدي انا كل سبت سبسكرايب شارك جنب الكورو دور كي يقود نبي واصبحني ما اثنين اسد حي لباتن كبشه سد حد لبكم الى لباتن كقضب حساسي اي نوصل على داوا يا هسا هاتي qodob ugu horeeyo xilliban aan ahaa lagu dilay gaalka ay isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay gudoomiyaha gobolka mudug dowlad goboleedka Puntland mudane Ahmed Muuse Nuur ayaa ka hadlay xil xalay dil xalay waqooyiga gaalka ay loogu geystay xilliban ka tirsan golaha deegaanka magaaladaasi marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabay jiray Muqtar Ahmed Umar Tinle iyadoo dilkaasi ay fuliyeen rag ku hubaysan bistooladaha oo goobta isaga baxsaday kadib markii ay dilka geysteen أحمد موسى النور هو رئيس سيئيدا عدى مستقبل مقالدة مقدشة أيها شيئي إنه مرحوم كوصيدو كالأها قنع صدي إسلام مركاسينا أي دي شيء قعان كحق دران إسلام مركاسينا قوبي أي ساق بحسدين سيدو كالي قدوميها أيها شيئي إن عيدا مدى أمان كايها تاكرة جوغان خرقي كدن بيهي توغ شدا سيح الليوان كإسلام مركاسينا إسلام مركاسينا باريتان دير أي كوودان هدي أي سو هلانا أي سو بندق دونان خرقي ديلك جيستي مقدار وحا وها حلمان سيدو كالي وحا وها قنع صدي وحا دي شيء gacan ka xaq daran waxaana dilkiisii ka dambeeyay dad caadeystay beegsiga dadka bulshada waxa uuna qabtay wuxuu yiri wax uu qabtay balse ciidamada ammaanka ayaa ku daba joogo oo aan ka quusan doonin soo qabashada gacan ku dhiglayaashii ayuu wareysigaasi ku yiri gudoomiye mudug isla markaasina sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan soo qaban doonaan raggii xildhibaankaasi dilay wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ragga dilka geystay ee hadda la raadinayo ay daawaceen askar ka tirsan ciidanka ammaanka oo maamulka Puntland isla markaasina horey u sii carareen ammaanka guud ee magaalada Galkacyo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid liidata waxaana ka dhacay falal lid ku ah amniga oo u badan dilal qorshaysan isla markaasina dadkii waxa dilana halkaas isaga baxsada si kastaba ha ahaatee halkaasi ayay waxay taagan yihiin inay soo qaban doonaan dadkii xildhibaankaasi dilay dhinaca kale digniin ku soo aadan cudurkani caabuqa ah iyo wiil soomaaliyeed oo ku dhacay isla markaasina ummadda soomaaliyeed fariin adag u soo jeediyey wiil soomaali ah oo ku dhacay cudurka caabuqa oo fariin u soo diray soomaalida inteeda kale dalka jarmalka waxa uu ka mid yahay dalalka oo ku yaala qaaradda yurub ee la daalaa dhacaya dhibaatada ka dhalatay xanuunka caabuqa iyo safarka ahi ee faraha ba'an ku haya dalal ka badan 150 dal dalka jarmalka waxaa ku nool soomaali badan kuwaas oo qaar ka mid ah la sheegay in laga helay cudurkani caabuqa 19 waxaa dadkaasi ka mid ahi maxamed cabdi jaamac oo ku nool magaalada hamburg ee waddankaasi jarmalka oo ka hadlay waddada uu maray markii cudurkani laga helay isla markaasina uu xanuunsaday kadibna ilaahay uu caafiyey isbitaalkii baan tagay dhacaan bay iga qaadeen kabacdi xaafadda iska aaday anigane anaga kusoo wacayno ayay igu dhaheen ilaan jawaabta waxa ay qaadanaysaa 24 saacadood wax bay ku dhibayaan dhuuntaad iska gelinaysaa isla markaasina kadib jawaabtii 24 saac ayaa la sugaysaa waxaan ku celinaynaa ayuu yiri anaga ayaa kusoo wacayna ayay igu dhaheen oo nambarka ay iga qorteen hadda dhow bay isoo waceen ayuu yiri oo cudurkii baad qabtaa bay igu dhaheen ee caabuqa 19 laba toddobaad waa inaad gurigaaga joogtaa oo aadan bixin ayuu igu yiri allaygu yiri maxamed oo la hadlayay BBC-da ee magaalada London maxamed ayaa waxa uu ka hadlay calaamadaha uu isku arkay ka hor inta uusan baaritaanka sameynin waxa iska arkay oo yiri waxaan isku arkay riirixyo oo dhuunta ah iyo dhuunta oo ay xanuunayso kabacdi xirgab inuu yahay baan aaminsanay ayuu yiri waxaan dareemay wareer dhagaha oo ay xanuunaya labada dhafoor oo aad ii xanuunaya tabardarro qufac iyo qandho aan jirkayga ka bixaynin ayuu yiri maxamed mar kasta waxaan dareemayaa in waxaan uu yahay wax xirgab ka weyn ileen xirgab weligay 4 maalmood ka badan lama xanuunsan ayuu yiri marka aan dareemayo waxa inay yihiin wax aan caadi ahayn sidaas daraadeed baana shaki igu jiray 3 maalmood ee ugu dambeysay shaki baa igu jiray sidaas ayaana keentay inaan dhakhaatarta aado oo isa soo baaro ayuu yiri wiilka soomaaliga ah oo ku nool dalkaasi jarmalka gaar ahaan magaalada hamburg ee laga helay cudurkani caabuqa ayaa waxa uu walwalsan yahay soomaali kale oo uu ku arkay calaamadaha uu markii hore isku arkay ee misana aan isa soo baarin ayuu yiri oo joogo taasoo ula jeeda soomaali badan ayaa wuxuu yiri qaabkii ani aan isku arkay oo kale ayaa ii sheegeen isla markaasina doonayna inay isa soo baaraan ay guryaha iska joogaan ayuu yiri dhibaatadan jirta ayaa waxa ay tahay soomaali badan oo magaalada hamburg joogta oo gaaraysa ilaa 5 ilaa 6
maalmahan xanuunsanaa wada xiriiri jirnay. Kulli inta aan dareemayo ayay dareemi jireen qof raba inuu isbaaro ma jirto. Markaa waxaan dhihi lahaa, uu yidhi, war heedhe hala isa soo baaro qofka horta ha ogaado, yiri, waxa hayo Ilaahay baa caafimaad haya, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, oo waxaan qofka ku qanco wixii ku dhaco, ayuu yiri Maxamed, oo isla markaasina BBC du hadlayay. Dad badan baan aqaanaa, uu yiri, oo 1, 2, iyo 3 midna aan ahayn ee magaalada ila jooga, oo dhalinyaro ah Soomaali ah oo isnaqaano, ayuu yiri, oo kulligood wada qandhoonaya oo qufacaya oo ku dhahayo calaamadahaasi laga helay, annagana waan dareemaynaa aanan isa soo baarin, ayuu yiri. Isbitaalka aada ayaa dhihi lahay, ayuu yiri Maxamed Cabdi, oo warkiisa kusoo gabagabeeyay sidaasi. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyin badan iyo fariimo badan ayaa ummadda Soomaaliyeed loo soo jeediyey. Qof waliba haddii uu isku arko tallaabooyinkaasi iyo tilmaamahaasi, waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isa soo baaraa, isla markaasina dhakhaatiirta ugu dhow oo la xiriira. Allah naga badbaadi ayaan leenahay Soomaalida qurbaha joogta, Allah ka badbaadi cudurkaasi. Dhinaca kale, guddoomiye Muuday oo dardaaran adag siiyey guddigii diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdiweli Ibraahim Sheikh Muuday oo weheliya guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalla Cawd ayaa kulan la qaatay guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigan oo uu dhowaan magacaabay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka kooban 17 xubnood. Kulankani ayaa ahaa mid is-xog wareysi ah oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya ee sannadda bilowga hore ee 2021-ka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa shalay sheegtay in xildhibaanada labada aqal looga baahan yahay inay dedejiyaan sharciga asxaabta si xisbiyada la diiwaangeliyey ay ugu baxaan kumeel gaarnimada, isla markaasina ay isa soo sharaxaan. Si kastaba ha ahaatee, guddigan ayaa iminka loogu baaqay inay dedejiyaan arrimahooda ku saabsan shaqadooda. Dhinaca kale, dood ka taagan soo xulista saraakiil ciidan oo tababar loogu qaadayay dalka dibadiisa, waxaa soo baxaya dood ku saabsan sida loo xulayo ciidamo ku jira militariga Soomaaliya oo loo qaaday tababar muhiim ah oo ka dhacaya dalka dibadiisa. Khilaafkan ayaa salka ku haya in ciidanka loo soo xulo qaab ku salaysan qabiil iyo in loo soo xulo nidaam kale oo u degsan ciidanka qaranka, gaar ahaan wasaaradda difaaca ee dalka, balse waxaa diidan haweeney ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa yidhi. Tababarka ciidankan oo ah mid casri isla markaasina ay ka faa'iidaysan doonaan tiro kooban ayaa la qorsheynayaa inuu dhowaan dibadda ka dhaco, balse waxaa dib u dhigay dood taagneed iyo cudurka caabuqa 19 waxayna wararka sheegayaan in loo qaadi doono Turkiga, halka warar kalena ay sheegayaan in loo qaadi doono Ruushka oo muddo dheer kadib bilaabay tababarka saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kadib. Haweeneyda xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan oo ciidamada qaabilsan waxay dalbatay in iyada ay soo xusho, halka taliyaha xoogga u diiday waxayna arrintaasi u gudubtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xarunta taliska xoogga ee gaashaandhigga dalkayna Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ah wasaaradda difaaca qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhamaala in khilaaf iyo muran kala dhexeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali-Qeyre. Si kastaba ha ahaatee, gabadhani ka shaqeysa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa ay doonaysaa ayada inay soo xusho, maadaama arrintaasi u qaabilsan tahay isla markaasina si garabeeshin ahi ee ku keento dad badan oo aanan loogu talagalin. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ciidanka xoogga qaranka Master Odua ayaa waxa uu leeyahay, annaga ayaa soo xulina maadaama taliyaha qaranka aan ahay, sidaa ayaana laysku mari la-yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayayna ka socon la-adahay baasha. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa loo gudbiyey, waxaana la ogeyn qaabkay ka yeeli lahaayeen ama inay u deeyaan gabadhaasi inay soo xusho oo qaab qabiileysi ah ama garabeeshin ah, iyo in loo daayo Master Odua oo ah taliyaha xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ayaa halkaas ka soo baxaya la sheegaya in go'aanka ugu dambeeya uu gaaraya ra-iisul wasaare Xasan Cali Xeere. Halkaan iga daawanaysa waxaa sida media, fadlan nala joog.